xildhibaan cabdirisaaq maxamuud jaamac r oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco oo maanta warbaahinta kula hadlay hotel nasteex ee magaalada burco ayaa markii ugu horreysay ka difaacay agaasimaha maamulka iyo xakamaynta idiska somalilan cabdikariin xinif eedeymo dhowaan uu soo jeediyey xildhibaan mubaarak bidhi oo ka mid a isla golaha deegaanka burco oo ku eedeeyey inuu cabdikariin xinif hore uu ahaa macalin qur'aan waxaana uu cabdirisaaq r wax laga xumaado ku tilmaamay in hoos loo dhigo macalimiinta qur'aanka ilaahay dadka bara hase yeeshee dulka hadda waa la isdhaylin karaa waana la is-eedayn karaa way bannaan tahay hase yeeshee waa in dhaliishaadi eeddaadu ay meelo cayiban ku koobnaataa haddii ay gudubto ay xadgudubto waxa waajib noqonaysa in wax laga yidhaahdo sidaa la socono ninkaa mudanahay wuxuu dhaliil ka dhigay waxaad ahayd macalin qur'aan adigoo aan zv lahayn adigoan aqoon lahayn adigoo aan waxba baranin iskuul soo marin oo macalin qur'aana baa lagu dalacsiyo agaasiba laga dhigay waa nasiib darro macalin qur'aan u noqdo wax la yeeso qolyahan reer galbeedka beryihii u dambeeyey waxay dagaal ku hayeen diinta islaamka iyo qur-aanka kariimka ah waxay soo gudbinayeen falsafado iyo aragtiyo ay doonayaan inay kula dagaalamaan diinta islaamka aragtiyahaasoo ah in macalinka dhiga afka gaalada dhiga in la darajeeyo kor loo qaado macalinka hadalka ilaahay dhigana la yeeso oo hoos loo dhigo wax la liidayo oo laga xishoonayo si mustaqbalka loo gaarsiiyo qofka macalinka qur-aanka dhigaya inuu noqdo qof liita oo ummadda ka hooseeya oo laga xishoodo qur-aanka in la dhigo lana waayo qof dambe qur-aan ummadda u dhiga waa nasiib darro nin mas-uulihi inuu aragtidaas soo xambaaro reer galbeedka oo ummadda horteeda isla soo taago macalin qur-aanku aqoon ma laha waana qof liita arrinkaa xaal baan ka bixinaynaa waxaan ummadda u sheegaynaa macalimiinta qur-aanka dhigaysa meel kasta ay joogto annaga sharaf bay naga mudan yihiin karaamay naga mudan yihiin nebigu wuxuu gaarsiiyey calayhi isalatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama ummaddayda waxaa ugu khayr badan qofka dadka qur-aanka bara qofka qur-aanka barta ee dadka qur-aanka bara baa ugu khayr badan qofka nebigu darajada intaa la gaarsiiyey waa nasiib darro in la yeeso oo laga sarraysiiyo macalinkii afka gaalada dhigayay lama aqbalayo in xarbi dacayaadka gaaladu ku haysa diinta islaamka in la soo xambaaro dadkiina qurba jooga ah ee yurub muddada joogay waxaynu ka filaynay aqoon iyo aragti fara badan inay soo gudbiyaan dalka bakistan la yidhaahdo waa dalka keliya islaama ee leh nuclear waa dalka keliya islaama ee leh nuclear sidii uu nuclearka ku yeeshay waynu garanaynaa injineer cabdiqadir khan wuxuu ahaa aqoonyahan reer bakistaana oo wax kusoo bartay wadamada reer galbeedka aqoontii uu kusoo bartay wadamada reer galbeedka ayuu waddankiisii uga faa'iideeyey wuxuu gaarsiyay in waddankiisu nuclear yeesho raggeenu ka filaynay inay aqoon calankaasi kale inoo soo xambaaraan waa nasiib darro inay aragtidii reer galbeedku diinta islaamka ka qabeen inay inoo soo xambaaraan waa nasiib darro geesta kale xildhibaan cabdirisaaq r oo sii wata hadalkiisa waxa uu si kooban u sharaxay aqoonta cabdikariin xinif iyo heerka uu kaga jiro aasaaska xisbiga talada dalka haya ee kulmiye oo uu sheegay inuu ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay asteeyeyna astaamaha xisbigaasi u gaarka waa nasiib darro inay aragtidii reer galbeedku diinta islaamka ka qabeen inay inoo soo xambaaraan waa nasiib darro waxaan kaloo kalmid ka odhanaya in insha allahu tacaala agaasimaha cabdikariin xinif waa runtiisa waxaa macalin qur-aan buu ahaa masaajidka nuurtu ka marin jiray kutubta ka marin jiray ibnacawd u dhigi jiray dhinaca kale aqoonta maadigahna kama marna dugsigiisii hoose dhexe wuxuu ka baxay sheekh iskanuun dugsigiisii yarna farsamada gacanta ayuu ka baxay burco waa nin labada aqoomadba isuleh teeda labaad diinta islaamka ah way dhammaystiranta
nolosha oo dhan baa ku dhan. Siyaasadda hadday tahay, hadday maamul tahay, hadday nolol oo dhan tahay baa ku dhammaystiran. Waa ayaan daro in loo arko diinta Islaamka inaan dhammaystirnayn, inaan qur-aanka wax lagu maamuli karaynin. Qofka diinta yaqaana maamulka uu kaga fiican yahay qofka maadiga qura yaqaana. Tusaale waxaa inoogu faray Maxamed Siyaad Barre. Diinta Islaamka muu farageliya hadduu aqoon u leeyahay. Sidii Siyaad Barre u soo xambaaray aragtidii midooda Soofiyeeti ee xeerka qoyska, haddaad wax walba siga soo xambaarto waa mushkilad weyn. Ha loo fiirsado, hana la iska hubsado waxyaabaha la soo waaridayo ee dalka la keenayo, fikradaha ka hormaraya diinteenna in la iska ilaaliyo, fikradaha ka hormaraya qur-aankeena in la iska ilaaliyo, in la iska ilaaliyo aragtida cilmaaniga ah ee Fasluddiin Cali Dowle, dowladda iyo la kala saaro diinta. War diinta iyo dowladdu kala maarmi maayaan, diinta iyo dowladdu kala maarmi maayaan. Dad Islaam ah waynu nahay, diinteena aynu ku dhaqmaynaa. Madaxweyne Axmed Siilaayo wuu ku mahadsan yahay inuu soo xusho dad diinta ku fiican iyo dad maadiga ku fiican inuu soo xusho, isu dheeli tiro, waa nagu mahadnaqaynaa. Ma odhan karno qofka diinta yaqaana aqoon ma laha. Qofkii yarina isaga ka dhib mudan saaxiibkii waxaan soo jeedinayaa hadalka noocaas oo kale ah, inaanu dib uga soo bixin, iminkana uu ka toobad keeno, Ilaahayna uga soo noqdo. Agaasimaan halkaas xaal baan ka seenaa. Waxaan leenahay abti, abti may ahayn qalalka aadamna ku yidhaahno, may ahayn abti inaan dadka ugu soo horeyno. Dhaqanka soomaalidu waynu naqanaa inaan keenantu dhashaabka ku taagan yahay. Hase shaabta waxaan ku sheegaynaa qurbajoogeenu waxaa ku jira qaar waaweyn dhaqan celisa oo dhaqanka soo yaro lume raali naga how. Anasan xaal baan ka seenaa. Arrinta kulmiye Cabdikariin isaga ka mid ah raggii aasaasay, waa raggii aasaanta xisbiga sameeyey labada gacmood, muusena waskarin codna uu hayaa. Si kastaba ha ahaatee, dhawaaqan ka soo yeedhay xildhibaan Cabdirasaaq R ayaa ku soo beegmaya xilli eedeymo kala duwan loo soo jeedinayay agaasimaha maamulka iyo xakamaynta AIDS-ka. Cabdikariin Xaniife, Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Aerial TV, Burco.